qofku hadduu dhaqaale kaafiican yahay wax walba miyuu kaafiican yahay, hadduu aqoonta maadigaa kaa badiya miyuu kaa badiya nolosha kale, miyuu moodalka yahay bini aadamku uu ku daydo. Caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa, caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo, wuxuu amaha xumaado amaha fiicnaado, waa in cidi uun danka leedahay. Misaal basiidaan idin siinaya, maalan Augustii dhoweyd 12-keedii anigoo Toronto jooga, NTV shiday, CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la wareysanayaa, ninka la wareysanaya wuxuu leeyahay qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo adduunku gaar ahaan United States-ku Maraykanku inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska soo ma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo, waa kuwan maalinta AIDS-ka, maalinta waxaa, maalinta soo ma maqashaan. Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa, saxiix ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxiixyadaasoo 1,000,000 gaadhsiiyo si uu kaysku u noqon karo kays stuurtiingahoodii, yacni kongreska la hordhigi karo, oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaale oo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeyo buu leeyahay markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Markaa marketkaasaa rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketka u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macno kama leh, inagunba wax waynu aragnay. Waxa magac lagu tiriyey waxaa laga yaabaa maanta hadday aan idin weydiiyo Nabi Muxammedin mise caruuruu dhalay inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon, laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay waa la wada garan karaa. Waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin riyali haddaad caqli fiican ku eegto maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeya, dabeetana eriya la yidhaahdaa laba birood dhexgeliya, soo intaa maaha. Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo, waxaa la yidhi ninka kani caagaa la neefeeyo labada birood la dhexfeeyo $40 million oo dhaale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhalinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhalinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da-da intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan yurub lixdanada wixii ka horreeyay dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyay ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale 1968-kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawr al-Faransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakaray suuq cusub in loo sameeyo,
sport and music baa la geliyey. Qofka dhalinyarada waxa la yidhahdo waa caalamkan siyaasadani waxaan ka baxay, caalamka aad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa muusik demdemtaa dhegayso iyo un dadka qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literaturka haddii la eego dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa un iska cabaad lagu daray, muusik lagu daray, iyo kuwa la yidhi kubadda eriya. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay war Mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ah inuu jirkiisa kala bixiyo oo dhiso waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd hobi bay ahayd. Hobiga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaqu haystay, waxaana hobi ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kalaho lacag lagu siiya, ma jirin. Qofku shaqo kale uu ka lihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, boolis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kale uu haystay, kubadna waa ciyaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud, iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jirkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyay suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirkaadka ugu waaweyna maalqabeenaa, waxaa laga dhigay inamada yarare ka dhex boodbooda in mid waliba 40 million qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dhamma ay TV-yada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la ciyaarayaa. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiya la yidhaha koobkii Yurub baa la ciyaarayaa. Dadkii oo dhan kooba bay daawanayaan, waayo waa moralis loo sameeyo, la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaadadna isweydiinin, subaxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarreysa, iyabaa lagu muransayay Real Madrid baa wada. Maxaa waxaan keenay? Waxa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identity-gii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identity-ga kumaatay man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaanahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa moodal ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslim ah, qof muslim ah oo Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad waqti yar joogayso, waqtiga yar aad joogtaan inuu yahay waqti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhira la imanayo. Waqtigii yaraa ayaad joogtay wixii aad qabatay inay lagugu xisaabin doono. Yaa moodal ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ambiyada ka soo waramay buu wuxuu leeyahay, ulaa'ika alladiina hada allah fabihudaahu muqtadi, kuwaasi baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waa kuwii alla hanuuniyey. Ee fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku daya baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hanuunkooda yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakarayeen, iyaga kaga dayda baa ilaahay yidhi. Ilaahay qur-aan wuu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yidhahda akhristo faahfaahsan, laakiin ilaahay wuxuu soo diray waxyi kasta uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. Rasuushu maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. Waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo, koo waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo, fi maqduuri albashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mid ah inuu yahay, inuu dariiqa saxa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahay. Walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garanaa ciddaynu ku dayan lahayn. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxaa alle dad abuuray
waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaa ee ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Ummad kasta kii ugu fiicnaa ee ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu moodal u noqdo ama shaygii bini'aadamka oo dhammi uu ku dayanaya inuu noqdo. waxaan ku dayanaynaa min bacdi dalik kuwa iyagu rabeeyeen oo kobciyeen. haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. qofkaan ilaahay garanayni waa wax ma garato, qofkaan ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax ma garato. afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. cidda alle garanaysa maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? aqoonta waxay ka waramayso iyo waxay tarto socaynka maaha. inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. haddii iminka laydidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30,000-40,000 oo karowne bishii, wada computer science baynu galaynaa. laakiin hadduu markedku isbedelo laydhaaha saxaafada ka qaalisan, saxaafadaad u guureysa. saxaafadnimadu iyo kombyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jiraysay bay ahaa. aqoonta alle la bartaa marketka waxay ka goynaysaa iyadaa ugu qaalisan, waa ay jannay goysaa. yacni life spankaaga markaad eegto, nolosha intaad noolaanaysaa, atwaar baad soo maraysaa. waqhti aad dhabarka aabaha iyo hooyada ku jirtay, waqhti aad caloosha hooyada ku jirtay, waqhti aad dunida korkeeda sarayd, waqhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa. waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. noloshaasoo dhan marka la isku daro, diintu intay ka tartaa? inta ugu qaalisan bay ka tartaa. hadday tahay noloshan aad ku nooshahay si sawiyo toosan inaad u noolato iyadaa tilmaamta, hadday taa aakhira tahayna waxa ugu qaalisan iyadaa keenta. daatada ay ka waramaysaa maalan inaad cilmi quraanjo barato, quraanjada cilmi ku saabsan, iyo inaad cilmi bini aadam ku saabsan barato, waxa qaalisan cilmi bini aadam ku saabsan. waxaa kaloo lamid a cilmi allihii dunida abuurayba ku saabsan inaad barata, wuxuu ka qaalisanye makhluuqaadka cilmiga ku saabsan. sida daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaydan isu arag minority yaryar oo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaadaad la dhuumato markaad iskuulka salaada ku tuko, waxaad si leedatal xaggaad ku tukataa. kaasaa laga yaabaa inaad ureegto mid yidhaaha musqushaagteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno, meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. sababtu waa maxay? waxaan baad la khajilaysaa kula yeeliita. waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. inaad isu dhigto inaad moodal noqoto, dadka inta kale ay ku dayato. ma ahayn inuu iskuulka moodal ka noqdo inanta timaha kala jeexda, ee naasaha qaawisa, ee marada yara gaaban seeta. waxay taasi qof laga yaqyaqsooda inay noqoto. inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. idan ku dayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inagu dhicin, inaynan jabin. inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin. aan sodhan xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqis ka soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaal ka yara ah, dhanna funaanad yarka ah, meelahanaad masar yar ku duubto, waa modification. xijaab aad modify garaysay maya, ha modify garaynin. sida ugu weynye u qaado aragna, you are the superior, aadaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii ilaahay jeexay baa taagantay, the right way baa taagantay. mithaal basiidan ku siinaya, saxaabadii nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen lisboonadan iyo viyaana iyo belgrad iyo moska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo china iyo indonesiya iyo waxa la mida, dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fekerayeen iyo waxay basharka u keeneen.
waxay ku furteen oo kaaga filan. Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiinta iyo saxaabadii, Rustam oo ah jirankii hogaaminayay ciidamadii Persia, eraan ciidamadeedii, ayaa waxaa la isku galay Qaadisiya, meel ku taalla haatan waddankan Ciraaq loo yaqaano. Waa intaan madaayintan, madaayina Ciraaq bay ka tirsantahay, rajaynaya la furanin. Waxay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed, bal muslimiintu inay cid soo diraan hala wada hadle ah. Sacd ibn Waqaas saxaabigii la odhan jiray wuxuu u diray saxaabi la yidhaah Ribci ibn Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. Dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisi yaraa wata oo hubkiisi xidhan, ayuu meeshii yimi. Boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. Dabeetana waxaa la dhigay red carpetkii. Red carpetka wada taqaanin soomaaha, madaxdu markay dawladda kasoo degayso kacase la dhigo soo ma taqaaniin ee ay soo dul socdaan. Red carpetiskaasaa meel walba la dhigay. Dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay, wada dahab iyo waxaasi ka samaysan, si uu halkaa ugu qaabilo ninkan muslimiinta uu imanaya. Ninkan muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay, faras yar iska wata, oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray, oo rafaad baa dee ka muuqda nin dagaalansan. Wuu soo socday, waxay yidhaahdeen boqorka looma tago, adigoo hubka sitee hubka dhig. Wuxuu ku yidhi anigu idinma imana, idinka ii yeedhay, hubkayga ma dhigay anigoo, waxayga sitee haddaad rabtaan inaan u tago waa u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Boqorkii baa loo tago, waxaa la yidhi boqorow ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. Yacni waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo, waayo dadka kanima haddad ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan, laakiin ninka muslimka ay qowlkiisu ku dhaqma. Saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama dhamaysay, waxma khiyaameeya. Haddana wuxuu yidhi hubkayga dhigi maayo, anigoo hubkayga sita, haddii loo baahanya waan u tegaya boqorka. Waxaa la yidhi boqorow ninkii hubkii diidi inuu dhigo, soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. Faraskiisii yaraa buu soo dul eriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. Boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi buu intuu faraskii ka daadegay, ayuu barkimooyinkii waaweynaa ee meesha la dhigo mid ku xidhay bay dhahdeen culimaa taariikh. Mid ka mid ah barkimo hoggaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. Dabeetana wuxuu yimi boqorkii. Boqorkii markaa su-aal buu weydiiyey, maxaa idin soo saaraya? Wuxuu ka fakarayaa dadkan ma gaajo waddankoodii ka keentay, ma waxan baa keenay? Haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa, dee waxbaa la ydin siinaya iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo, maxaa idin soo saaray baa la yidhi. Wuxuu ugu jawaabay markaasi, ilaahay baa na soo bixiyey, waxaana naloo soo bixiyey inaanu dadka ka saarro dhulmiga diimaha, aanu u saarna cadaaladda islaamka, inaanu ka saarna cidhiidhiga adduun, waanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhiidhi dadka saaraya, min dayqi dunya ila sicatiha, cidhiidhi adduun buu ka saaraya, ballaadh buu geynaya. Ninka kani muxuu rumaysan yihi meeshaan uga socda Baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, professorkii loogu talagalay inuu caalamka waxbaro. Muxuu baraya? Wuxuu baraya waxyu sama, warkii alluu sida, ninka ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan, waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. Sidaa awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba, ayuu wixii uu rumaysanaa soo bandhigaya. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato, inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay, waa wax faal xun. waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyaddaada kumaa tahay, waa inaad garataa adigu muslim baatay, kuwa kalena waa gaalo. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa, iyana waxay taagan yihiin dariiqii qaldanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan adaa macalinkii la rabay inuu dadka wax u sheego, wax tilmaamo, iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan. taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato, adaa ah moodalkii la rabay in la buunbuuniyo, iyaguna way qaawan yihiin. Waa meel laga naxaabay joogaan, waa hilib wadhan,
meel aad looga naxaabay joogaan. Saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hogaaminaysay, horkacaysay, ee dariiqa sawaabka ah rabtay inay gaadhsiiso. Waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo, inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo. Billaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyde? Yacni say macquul u tahay? Hadduu kani gaalnimo ku faaniyo ilaahay ma rumaysna, ilaahay baan rumaysanay, sidaad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo, ahlu jannaan ahay sidaad ugu faani kari weyd? Geedi naar ku sii guuraya inay daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Geedi naareed dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kelmaddeeda kusoo koobaya waxa weeyaan, laba hal baa laydinka baahan yahay: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso, inaad garato inaad adigu markaa dunida moodal u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto, inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Mas'aladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee moodalka ahi dariiqa aakhira loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya, laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa, wixii ka ururay ee cilmiya, mathalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama computer ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi kaama xigto. Qofka muslimkii meeshuu ka helaba isaga xaq u leh, waad ka qaadanaysaa. Idan professorka ama macalinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh, ama waxa ku saabsiisan dhaqanka, culture-ka, diinta, aragtida nolosha, saa nolosha loo qiimeynayo, view-gaad nolosha ka yeelanayso, adiga macalin inaad u noqoto lagaaga baahayo, waayo adaatii saxa ahayd haya, adaatii saxa ahayd haya. Marka adaa lagaaga baahayo inaad dunida macalin ha noqotid. Laakiin ceebteennu waxa weeyaan, teenniina garanba mayno, taynu rabnay inaynu macalin ku noqonaynan garanaynin. Taasaa waxay keentay inaad noqoto weel maran oo wixii lagu shubaba qaadan kara. Waxaan ku soo koobayaa, rusushu ama nebiyadu waa tusaalayaashii dhabka ahaa ee loogu talagalay qofka bini'aadamkii nolosha dhammaanteed inuu kaga daydo. Hadday qiyaadiya maamul tahay, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa rusul madax iyo siyaasiyiin noqotay. Nebi Daawuud, nebi Sulaymaan waxay ahayd rusul siyaasiyiina oo madaxa oo ummad hogaamisay oo dowlada xukuntay. Hadday tahay jihaad iyo dagaalan iyo kan, qur-aanku wuxuu ka warramayaa rusul. Hadday tahay waxay iminka kuu sheegayaan xornimo la raadiyo iyo dad la xoreeyo, ummad xuquuqdeeda loo raadiyo, rusul baa ilaahay qur-aanka kaga warramaya raadinaysay. Nebi Muuse waxaa ilaahay ka warramaya wuxuu ka hor yimi Fircawn oo dad kale dictatornimo u sheeganaya, le anaa rabbi idiin ah, ilaahayna uu soo diray inuu reer banu Israa'iil ka xoreeyo, an irsil maciya bani Israa'iil. Haddaad u baahan tahay qof dhibaatoobay oo mashkilada haysato iyo suu noolan laha, ilaahay rusul buu tusaale ka dhigay. Nebi Ayuubbaa la tilmaamay oo 18 sano jiifay oo xanuunsanayay oo dhib badan heshay. Haddaad cidhiidhi iyo mushkilada ciday qabsatay iyo qaabka loo noolaaday, rusul baa ilaahay tilmaamaya. Nebi Yuunus oo xuutadi liqday
oo kalluun calooshii ku galay oo haddana ka soo baxay oo ilaahay subxaanah wa tacaala u gargaaray. Haddaad rabto cid dagaalyahano ummadoodii u dagaalantay oo xoraysay, rusul baa ilaahay ka warramaya. Nabi Daawuud oo Jaaluut la dagaalamay oo ummadda dhan ka xoreeyay niman gaala aha, yacni nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah kii lagu dayanayay. Nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah, ilaahay qur-aanka uu kaga warramayo oo ciddii lagu dayanayay ee nolosha tan hogaamisay. Sidaa awgeed ayaa ilaahay subxaanah wa tacaala nebi maxamed wuxuu gaar inoogu sii tilmaamaya, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llah walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Nebi maxamed waxaa idinku sugan baa ilaahay leeyahay ku dayasho fiican ciddii alle subxaanah wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rajaynaysa ee damac kaga jiro ee ilaahay xusaysa subxaanah wa tacaala. waxaan ku soo koobayaa oo ilaahay inooga digayaa, walaa tatabic ahwaa'ahum camaa ja'aka min alxaq. ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii alla soo dejiyey subxaanah wa tacaala. waxaan ku soo koobayaa marka oo warkaygoo dhammi yahay, idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayda idinku cid idinka liidata ha ku dayanina, cid idinka liidata ha ku dayanina. Ha laydinkaga daydo laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qura laydinkaga daydo, waa in dhaqan oo dhan laydinkaga dayda. Dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeqiya waxbixin leh oo ballan oofinaya oo homeweggiisa ka shaqaynaya oo macallinkiisa ixtiraamaya oo deriskiisa dhiganaya oo wixii loo diro si toosan u qabanaya oo quman in lagaaga daydabaa muhiima, markaasaa tusaale dhabtaa noqonaysa. Laakiin haddaad xaggana mara ka qaadato, kalaaskana aad jirtid, macallinkana been u sheegtid, saaxiibkaana wixiisa aad ka qaadatid, kanna aad dulmidid, markaa tusaale noqon maysid. Tusaale waxaa tahay waxa meesha lagu hayo marka aad ka tahay qofkii laga rabay. Hadday waxbarashatay, hadday dhaqantay, hadday ballan tahay, hadday hadaltay iyo waa run la sheegayo, qof street food weeda markaad noqoto, qof toos u socda, moodalka la rabay islaamigiina waa kaa. Walidaalika baa ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu inooga digaya inaynan odhan lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, inaynan bad example ka noqonin diinta. waxaan aada uga cabsi qabaa inaynu inagu dadka diinta ka celinno nidhaahna ha soo gelina, waayo diintu hadday inaga ina anfici weydo war idinkeeda anfacaysaa soo galasay suurtagal u tahay. waa in dadka diinta aynu ugu yeedhayna ay noqoto dhaqankeenu inuu dadka dacwo gaarhsiinayo. waa laga yaabaa afafku inaynuguba adag yihin, inaynan si fiican bay isu fahmin, laakiin kaljarkaaga iyo dhaqankaaga yeedhaya haddaad adigu qof quman tahay, meeshaad ka shaqayso, meeshaad wax ka baranayso, meesha aad joogto, cidda aad la saaxiibka tahay, markaad si quman ula dhaqanto, qumanaantaadan baa dacwada ah sheegaysa warkaalaya ilaahay rumeeya. ha noqonina markaasi diinta kuwii dadka ka celiya oo bad examples, ha noqonina tusaale xun oo dadka diinta ka celiya ha noqonina, ee waxaa noqotaan tusaale fiican oo dadka diinta u soo haga. waxaa noqotaan dadkii mujtamaca kani u idin wanaajiyay Norwijigu saacinka maaha, waayo hoy baa layin siiyey, waxa cuntaana waa layin siiyey, waxbarashana waa laydin ogolaaday, intay doontaba ha noqotee. idan waa inaynu ka abaalgudnaa inana wixii wanaagsana aynu sidnay inaynu siino. diin baynu sidnay, islaamnimaynu sidnay, dhaqan fiican baynu sidnay, wixii wanaagsanaay aynu sidnay inana waa inaynu siinaa. oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah,
waynu dadka u mahadcelinaa, laakiin mahadcelku ma aha inaynu inana barro sida sitamkooda loo buriyo, sida loo xado, sida been loo sheego, sida wax laysu weydaariyo, ka maaha. Waa inaynu ungdamkooda hanuunin karnaa. Iyagu maanta ungdamkoodii way u taaglaayeen, sigaar iyo khamr iyo suuq iyo baliya baas iyo, waa in iskuulka shan hablood ama shan wiil oo muslima ay degan yihiin, waa in iskuulkan dhaqankiisa bedelaan. Waynu iskuulkani noqdaa moodha la yidhaahdo. Markaasi waxaa loo baahan yahay in dadka ajanabiga muslimiinta iskuullada lagu badiyo, loo qaybiyo, waa inay noqotaa, waayo waa moodhal iskuulka wax taraya. Laakiin haddaad noqotaan intaa meel ku ururtaan iskuulka joogtaan, inuu aqoonta ka hooseeyo iskuullada kale, oo dhaqanka ka sii liito, oo waxbarashada ka sii liito, oo damiinnimada ka sii liito, meel kasta usii fool xumaataan, markaa islaamkaad ceebaynaysaa weeye. waxaa la rabay meeshaa shan ku joogtaan ama toban ku joogtaan inaad noqotaan toban example oo dadka kale raadiyaan, tobankan oo kale in la helo iskuullada kale inay u baahdaan. Markaasi waxaanu u baahannay toban arday oo muslima in iskuulkan lagu soo daro, si iskuulku uu hagaagi karo, uu u toosi karo. waxaynu markaa isugu nimi waxa weeyaan inaynu moodalkaasi muujin karno, ku dayashadaasi inaynu muujin karno, in maanta laga bilaabo aa garataan inay idinku tihiin dadkii lagu dayan lahaa, inventionka dadka u keeni lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Markaa maanta laga bilaabo idinkaa aa dadkii dadku ku dayan lahaa. Markaa idinkaa laydin rabaa inaad noqotaan dad mujtamaca hogaamin kara, oo waxa ay xambaarsan yihiin u gudbin kara, oo aadoon af uga gudbin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo qaab nololeedkaaga waa inuu gudbiya. sharkoodana waa inaad isku daydaa inaad iska cadaadiso, khayrkaaguna waa inaad isku daydaa inuu dadka wada gaadhi karo. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimkaee dhabta ahaa ee ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimkaee badbaadin lahaa ummadda tan dariiqa saxa u tilmaami lahaa. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale. Yani inaad safiir ka noqoto ummadda muslimiinta kale baa loo baahan yahay. Ama maanta in badan oo muslimiinta ka midi qaabkay uga dhaqmaan halka kani, waa very bad examples bay ka yihiin muslimkii ka dambeeyo dhan, iyo diinta ay xambaarsanaayeen, iyo kaljarkood iyo dhaqankood iyo aragtidoodiiba, very bad examples bay ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa markaa dad ba idinkaa u fiican ha jabina uun, yani dad ba idinkaa u fiican intaad muslim tihiin, laakiin cuqdadana in van dareera baanahay iyo kan baanahay iyo minority baanahay iyo waa lay xaqir iyo waa lay yasayada ka baxa. In van dareeraa tahay, muslima baa tahay, hogaamiyaa baa tahay, waxyigii samada sida baa tahay, ah qofkii la rabay dadku inuu ku dayda baa tahay. Dads waxaa la rabaa inay adiga kaa dhaadhacdo. Haddaanay adigaba kaa dhaadhacsanayn, dadkiiba dhaadhicin kartid. Laakiin adigaan rabaa inay kaa dhaadhacdo inaad tahay invan dareere muslima oo ah kii siday waxyigii cirka laga soo diray ee bini aadanba inuu ku hanuuno loogu talagalay, kii siday baa tahay. Then you should be a good example. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaada oo la dhaafay iyo waqtiga muxaadarada oo soo celinimo dartood baa waxaan usoo gaabinaynaa su-aalaha inta isku noocaa, marka waan israacinaynaa insha allah. Isan marka hore ballan qaadnay maxamedaa su-aalihii dhalinyaradu waa kuwii hadayba balqos lahay, hadda way ka sii dareen. Iska wada lagu maqlaya meel yare. Waxay leeyihiin saddex su-aalood oo kubadda ku saabsan, laba waa isku mid. Waxayna leedahay nin dhalinyaro haddii uu koox u ciyaaro oo dee uu noqdo xidig sidii David Beckhamka laga sheekeynayo oo kale, ma dembi baa ku jira? Waa tan labaad. Su-aasha labaad waxay leedahay waa islaayadii waa banoonigii, laakiin gabdhaha muslimiinta inay banooniga ciyaaraan lafteeda ma dembi baa ku jira? Waa runtii u baahan inuu qofka muslimkii marka hore ogaado roolkaad nolosha ku leedahay waa maxay. Ma inaad cayaartaaba dunida u timid,
yani maxaad u nooshahay? Qofku hadduu garan waayo wuxuu u nool yahay, dan waxaad qabataba garan maysid. Sheekh Zandani la yidhaah, Cabdilmajiid Zandani xafidahu llah, ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo la hadlaya nin professor oo Ingiriis oo caana, ayuu wuxuu weydiiyey warishu maxay tartaa buu ku yidhi. markaasuu yidhi ishu waxan bay qabataa saan bay qabataa wixii buu sharxay, human physiologyga wixii lagu sharxi jiray ama human anatomy ayuu sharxay. markaasuu haddana cudwi kale weydiiyey, halkani maxay qabataa, wadnu muxuu taraa, kani muxuu taraa. markii dambe wuxuu yidhi cilmiga kan cilmi lwadaaif ilacdaa baa la yidhaahdaayo, wuu sharxay wax waliba waxan bay qabtaan saan bay taraan saan bay taraan. wuxuu weydiiyey waxaad ii sheegtay jidhkaaga shay kasta oo ka midi waxa uu taro ma shaynimadiisu qiimo ku leeyahay mise jidhku wuxu taraa baan ku weydiinayaa buu yidhi. dabeetana wuxuu yidhi ishu hadday keliya meel taallo waxba faa'iido ma laha buu yidhi, waxay waxtar tahay markay dee jidh ku jirto oo jidhkay waxu taraysaa ku arkaya. waxaan ku weydiiyey buu ku yidhi qofka oo dhan markaad jidhkiisi iyo ishiisi iyo wixiisiiba isku darto waa maxay isaga waxa loogu talagalay? sheegtay ishii wixii loogu talagalay, dhegtii sheegtay, lugtii sheegtay, qofka oo isku dhan maxaa loogu talagalay? iska aamuso wuxuu yidhi detaas waa falsafad. wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyo kabtaadu maxay kuu dartaa? kabtii buu sharxay. wuxuu yidhi waxan bay qabataa dhibta iga ilaalisaa, saatan baan ugu socdaa, caynkan bay qabataa, kabtii buu sharxay. markaasu wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyo ma waxaad ileedahay iminka kabtaadaa kaa qiimo badanoo kabtaadu waxay tartana waa la garanaya, adigu waxaa tartana cidi garan mayso. yani waxaa lagu abuuray adiga cidi garan mayso miya? kabtaadan waxa loo sameeyeyna waad garanaysaa miya? yacni qofka haddii hadafka nolosha uu ka lumo waxa ka lumaya wuxuu qaban lahaayo dhan, noloshoo dhan baa dhinac ka rarmaysa. markaa yacni waxay isweydiinta leh war maxaad u nooshay inaad isweydiiso? wakhti yar baad horta haysataa, 60 sano 70 sano meelaha kan, laga yaabo 15 hore inaad caruur tahay, waa un wax 50 sano baad haysataa. this 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso? 50-kaaga sano ma waxaad doonaysaa inaad boodboodo markaad kubadda unu cayaarto u noolaato? kubadda waxaan ku ogolaya inay noqoto waxaad jidhkaaga ku kala bixiso oo aad exercise ka dhigato, laakiin maaha wax loo noolaado in kubad la cayaara. laba ma kala fahmaysaa? maalan maamaad ingiriisku maxay odhan jirtay, waxa wax loo cunaa maxay? in la noolaado, laakiin looma noolaado in maxay? in wax la cuno. socaynka maaha, cunnadu faa'iiday leedahay, waxaad wax u cunaysa inaad ku noolaato, laakiin ka waran qofka u nool inuu wax cuno uun, noloshiisaba ka dhigtaa inuu wax daaqo oo wax cuno uuna fadhiyo. nolol maaha dee taasi. waxa wax loo cayaaraa inaad jidhkaaga dhisto, laakiin haddaad u noolaato inaad cayaarto ka waran, haddaad u noolaato un inaad cayaarto oo kubada erido. cayaartu hadday tahay taa aad isku kala bixbixinaysa jidhkaaga ku dhisanayso waa roonti, ama inaad noloshaada ka dhigta cayaar kugulama talinayo. wallahu aclam. jazaka illahu khayr sheekh. su-aaluhu way badan yihiin laakiin waan soo yareynaynaa. laba su-aalood oo isku dhowey waxay leeyihiin, qof wuxuu leeyahay maadaama sheekhu yidhi salaadii aan meel qofku ula dhumanaya markii uu tukanayo, haddii aan sheekhu iska hol dhigto ama aan shaqeeyo laakiin salaadaydii aan meel qarsoon iskaga tukado maxaa dambi iga soo gaarahaya? tan labaad oo isla su-aalo isku dhowa, gabadha muslimadda ay dhar ku dhagan inay xirato maxay diintu ka qabtaa? salaadaas haddii aan marmar un tukado oo mar kale aan ka tago iyadana sima maxaa dambi hoon mudanaya? salaadii muhiimadeeda waxaan umalaynaya in daris ku saabsan uu jiro. marka salaada in marmar la tukadiyo in laga tago waxaan uga tegayaa sheekh cali, maadaama daris salaada uu kaga hadlayo. cumuuman waxaad ogsoonaataa muslim macnihiisu waa maxay? yaa garanaya muslim? aslama, waa hogaansamay ama waa is dhiibay. muslim macnaheedu waxa weeyaan kii alle isu dhiibay, kii hogaansamay. inaad alle isu dhiibtay maxaa caddaynaya? waxaad tidhi ilaah halka ugu fiican baan ogolay inaan maalintii 5 jeer dhulka dhigo,
madaxaad dhulka dhigtaa salaadu soomaaha madaxu waa halkaan adoo golayn in saxar yari taabto subaxii markaad soo baxayso waxaad ogoshay inaad maydho oo hagaajiso oo dhowr muraayadood isku eegto adigoo okaya inaad dabad u baxdo laakiin salaada waxaad ogoshay halkaa inaad dhulka dhigto itmiinis waxaad leedahay waxaan aqbalay inaan hogaansanaado qofka muslimkii markaasi waa inuu si dhaba u hogaansanaada hadii waaxida salaadaada haddaad meel qarsoon ku tukato horta dee salaada waa saxaysaa intaad tukanaysana muslim khayr badan baat laakiin waxaan jeclay waxay tahay inaad adigu hormood noqoto mithaal haddii gurubaatiin meel jooga oo macalinkiina ama iskuulka rectorka haystaa u tagtaan oo aad tidhaahdaan gruubkan muslimiin baanu meelaan ku tukanno nadiifaanu u baahanay hana la siiyo waxay u badan tahay in laydin siin doono waxaa laga yaaba inaanay qaanuunka ku jirin laakiin basharka iyo qaanuunku waa kala nooc rector walba iyo macalin kastaaba shakhsiyadiisu leeyahay dadnimadiisa waa laga yaaba kani inuu kuu diido laakiin ka kale inuu idiin ogolaadabay u badan tahay waxaa jira maanta iskuullo le meel lagu tukado ma dowladdaa tidhi hala siiyo iskuulkaa meel lagaga tukado maya ardadii koowaad baa isxilqaamtay oo intay u tagtay rectorkoodii iyo macalimiintoodii si logica ula hadashay oo ka dhaadhacsatay in la siiyo meel ay ku tukadaan oo macalin fiicanina wuu helay dadka deebadh baa isagoaan muslim ahayn haddana dadnimadiisu fiicantahay abi taalib muslimna ma ahayn nebi maxamed in la dhibana ma ogolayn muslimna ma ahayn yacnii isagoo gaala dad baan haddana rabin bini aadamka in la dhibo rectorkaaga ama macalinkaagu inuu noocan noqdo waa suurtagal wuu siiyey ilaa maanta waa fatxi ay dadka muslimiintii heleen haddaad laakiin weligaa meel madow ku tukato kii kaa dambeeyuun bay dhibtiina u taagan tahay laakiin tobankiina hore haddaad culays kaa qaadaan wuxuu noqonayaa albaab la baneeyey muslimiinta dambe waxay imanaysaa iyagoo iska meeshu ugu sallaxan tahay oo meel ku tukadaan helaya oo iskuulkan islaamkaba laga ogolayo laakiin si islaamka iskuulka looga aqbalo waa inaad noqotaa islaamku dayasho leh islaam iskuulka waxtaraya waa inaad noqotaa islaam sigaar aan cabin khamre cabin boodboodin qaylin macalimiinta caayin ixtiraam xumayn dadku ay soo dhaweeyan waa inaad noqotaa islaam moo dhalo macalimiintu ay soo dhaweystaan oo markuu macalinku arko kalaaskiisa dhowr muslim oo fadhiya uu ku farxo waayo ungdamka kale waa rabshad iyo dhibaato midhan laakiin ungdam muslim oo degan markuu helo macalinku waa bashar wuu kugu farxayaa inuu ku arko inaad tahay qof quman oo toosan oo aan dhib lahayn inaad tahay marka waxaan leeyahay salaada dadka muslimiinta ha tukadaan ayay ka tegeen waxay ahmiyad leedahay ina sheekha ka warrami doona meesha madowna waa ku asaxaysa insha allahu adiga alla waa kaa aqbalaya laakiin waxa aan kaa rabaa waxa weeyaan inaad inay salaadu ka asaxdo qura inaad raadine inaad raadiso inaad qudwo noqoto nebiguna wuxuu yihi man sanna sunnatan xasana fi lislaam fala waajiru waajiru man camila biha ninka dariiq wanaagsan dadka u jideeya buu nebigu yihi qofka dariiq suuban isagu jideeya ajarkiisiina wuu leeyahy ciddii ku camal fashay ajarkoodoo dhanna waad leedahay haddaad adigu iskuulka u horseeday in masaajid yar laydsiya ama meel yaroo fiican oo lagu tukado waxa ay noqonaysaa inaad yeelato inta muslim ee meeshaa salaadi u fududaatay ku tukatay oo dhan ajarkoodana inaad yeelato mid kalena waan kuu sheegayaa dadku isma leeka qoladiina hore xoogani haddaa wadada bannaysaan kuwa iska daciifahayoo salaada qarqarsan lahaabayana soo dhiiranaya qaar aa u taagalaydeen baa imanayo markii hore aan qarsan karaynin laakiin markaa meel u sallaxdeen ee u hagaajiseen qaar badanoo markii hore la baqayay baa odhanaya wallahi de salaada waaba iska fiicanta waa loo ogolaya iskuulka oo idinku dayan doona ta kale waxa aan rabaa inanta kale ee kalaaska kugula jirtae norwijiyadee aan muslimka ahayni inay ku aragta adigoo tukanayaan rabaa waayo waa dacwa inay ku aragta adoo tukanayaan rabaa inay curiosity ku qaado ay ku weydiisana maxaad la foorfoorarsanaysay baan rabaa iyadoo su-aashu ay ka bilaabanto nin muslim oo madow oo tagsiila ah maraykanka ayaa wuxuu yihi lix bilood gudahood baan 58 qof islaamiyey buu yihi tagsiga gudihiisaana inay shahaada ugu qabtay buu yihi 58 qof ayaan tagsiga gudihiisa ay shahaada ugu qabtay buu leeyahy maxaad ku samaysaa baa la yidhi dadka wuxuu yihi dee airbotkan dhigtaa tagsigo marka dadku soo fuulun baal cajlad qur-aana ku ridaa kolay yurub weliba scandinavianku waa dad yaro xidhxidhan laakiin north america iyo meelahaas waa dad aad isaga furfuran cajlad qur-aanaan geliyaa buu yidhi waxay yidhahdaan waxaan fiicanay heesayaa muxuu yahay markaasaan idhahdaa buu yidhi waa the last word ka timaada xagga rabbi halkaasaan ka bilaabdaa buu yidhi sharaxayga waayo qofkan wuxuu rabuun albaabka cidu furta
si uu ula hadlo uu diin ugala hadlo laakiin wuu ka cabsanay inuu marka horeba ku bilaabo diin ma haysataa iyo islaamka maxaad ka qabtaa iyo inuu halkaa ka bilaabo uu diidana cajaladaa umaa saaraa buu yidhi iyaga ku yuriyas noqdo su-aasha weydiiya anna markaasaan ku bilaabaa buu leeyay idan waxaan rabaa intaad salaada tukato inay inanta norwijiyada ku aragto ku tidhahda maxaad samaynaysay aa dabeetana tidhahda tan salaad baa la yidhaahdaa oo ilaahay baa laysugu dhiiba wacaynkaasoo aad halkaa uga sharaxdaa maan rabaa saa daraaddeed waxaan rabaa salaadaadu inay tusaale noqoto dadka diinta ugu yeedhaysa laakiin meel mido dadku tugato waa ka asaxaysa wallahu aclam. Insha allah inagoo waqti ilaalinayna saddex su-aalood ama afar su-aalood oo isku nooc ah hal su-aala insha allahu tacala aan kusoo koobayno ayaan kusoo gaabinaynaa su-aalihii marka haddii ay jiraan dad badan oo su-aala soo qortay laakiin aan maqlin ha ka raalli aadaan waana la daahin waana soo badiyan insha allah. Sheekhow waxaad ka warantaa baa layidhi dimuqraadiyadda waxaan aragnay dad badan oo dimuqraadiyadda ammaanahaya islaamkana caayahay horta farqiga u dhexeeya labadooda maxay yihiin waa tan labaad ee kelimadda masiix la yidhaahdo ma masiixu dijaal baa looga jeedaa mise masiixu ciise aha baa looga jeedaa aan sii raacinna insha allah waxaay leeyihiin oo kale waxaa jira qof saaxiibka ah oo diinta caaya ilaahay caaya rasuulka caaya markaan kala hadlana hadal xun iigu jawaabo ma la dagaalami karaa arrintaas ma kula dagaalami karaa su-aasha ugu dambeysa oo aan muhiima laga maarmin iyadana waxay tahay wuxuu yidhi wiil baa wuxuu leeyahay iskoolka gabadh baan la fadhiistaa kursigaan isla fadhiisanaa aniguna ma rabee macalimadda ay u qasabta maxaan samayn karayaa sidaan ugu dambaabaya kaleba garan waayo wixii su-aalihi dimuqraatiya waa su-aalo runtii mid waliba deriskeeda isaga baahnayd dimuqraasi waa kelmad laba kelmadood oo af griiga ka kooban oo haddii af carabi lagu macneeyo la mid ah xukmu shacab af soomaalina malaa shacab iyo xukumkaba de sooda inuu isticmaalnaa xukumkii shacabka ama xukumkii dadweynaha laakiin waxay yidhaahdaan professor muslim oo la yidhaahdo jacfar idriis ayaa wuxuu yidhaahdaa waa ereyga keliya ee magac ee aan xaqiiqo lahayn buu yidhaahdaa yacni waa magac aan xaqiiqo lahayn waayo dunida lama arag buu yidhi meel shacab dhammi u xukumo ma jiro cala kulli xaal waa nidaamkaasi ku salaysan waa nidaam siyaasiya sida uu hadda u yaallo ee dunidu isaga dhaadhicisay arkaan ay ka tahay in la kala saaro saddexda sultadood ama saddexda maamul ee sultada qadaaga ama judishariga ama qolada maxkamaduhu ay gaar noqdaan sultada tashriica waxaa u yaqaanin ama barlamentarianku uu gaar noqdo iyo sultada dowladnimo ama xukuumadda wasiirada iyo ra-iisul wasaare iyo waxyaala nooca ay gaar noqdaan maanta nidaamka dunidu qaabku u yaallo waxay yidhahdaan dimuqraadiyaddu saddex qaybood baa loo qaybiyaa midi dunida kama jirto oo waa tii ereyga dhabta ahaa uu sheegayay oo aan shacabku wa xukumo athens baa ugu dambaysay bay yidhaahdaan xataa athens markay ka jirtay bay yidhahdaan may ahayn dimuqraadiyad waayo shacabkao dhan looma wada ogolayn dumarku kuma jiri jirin caruurtu kuma jirin addoommuhu kuma jirin citizenshipka rasmiga qofkaan lahayn kuma jirin waxay ahaayeen koox yaroo kooban oo filosofaraa iyo in dadoo la socotay kaa marka lasoo dhaafo labada nooce kale ay leeday waa nooc la yidhahdo nidaam iljamciyaat hal dowlo qura dunida kaga dhaqanta switzerland waddanka la yidhahda weeyaan waa saddexdii sultadood oo koox qura isku wada hayso oo ah baarlamanka ayaa qudaaduna ka tirsan yihiin madaxweynuhuna ka tirsan yahay wuxoo dhammiba koox qura kusoo ururta deetana nidaam aljamciyaat nidaam la yidhahdo uusii kala daadegaa qaybteeda kale waa qaybtan loo yaqaano barlamentarianka oo iyana laba qaybood u qaybsanta qayb barlamentarian qayb ra-aasiya ama qaybtan baarlamaan la doorto baarlamaanku ra-iisul wasaaraha doorto iyo qayb madaxweynaha toos loo doorto ta maraykanka ah isku soo duuduub waa nidaam ku salaysan midhkaa u fiirso xaq iyo baatil ma yaqaano cod dheeri buu yaqaanaa
wanaag iyo samama yaqaano cododheeri buu yaqaanaa. Waa maxay taa macnaheedu? Wuxuu xataa hadduu xun yahay oo uu cododheeri haysto waa xalaal, hadduu san yahay oo aanu cododheeri haysanin waa xaaraam. Erigaa ma fahmi karaysaa? Maalan, khamrigu waa maxay? Cid tidhaahda wanaagsan yahay maa jiro dunida ku nool? Maya. Laakiin cododheeri buu haystaa inuu xalaal yahay. Baarlamaanku ma mamnuuci karayo. Homosexualku miyuu fiican yahay? Homofiilku cidaa maanta ma jirto. Laakiin hadduu cododheeri haysto isagaa soconaya. Idan markii Yurub diimuhu ay tiro bateen, ee afkaarta tiro badatay, ee wax waliba tiro badatay, qaab ay u wada noolaadaan waxay u doorbideen inuu noqdo cododheeridayaa leh. Dabeetana ciddii 51% heshaawan inay meesha maamusho, islaamnimadu kaa way ka gedisantay. Islaamnimadu waa waxyu samaa alla soo dejiyey. Laakiin haddaad si kale u eegto waa doodi karnaa. Oo iyaga wax dastoor ay dhahdo 2/3 markii hore ay ku dejiyeen oo aan saqafo laga bixi karin, xataa kaa haddii laysla dhaafo liberalismka oo caqiida la rumaysay oo aan marnaba laga bixi karin se iyagu rumaysayin ayuu hoos yimaada. Innaguna waxaan leenahay saqaf baynu hoos nimaadnaa, alkitaab wa sunna aan marnaba laga bixi karin. Wixii ka hooseeya markaa waa la dooran karaa haddii saqafkaasi uu nabad galo. Idan waa laba nidaam oo meelana isugu iman kara, meelana ku kala gedisnaan kara. Dimuqraadiyaddu qaarna way dhaantaa iyadana islaamka ka fiican. Wallahu aclam. Labadan qaybood oo kale, masiixu masiixu dajaal iyo masiixu ibnu maryam, labadaba waa noqon karaa. Cala kulli xaal, ciisa almasiixna waa la yidhaahdaa, dajaalkiina masiix waa yahay. Wixii intaa ka faahfaahsanna mar kale inu isweydiin. Ikhtilaadku rag iyo dumarka in la isku daraa ma fiicna. Dad ka guuri karta ka guur, dad ku qasbantayna kursigaaga durqso. Wallahu aclam.